السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكن هو تلفزيون كعالم جا يونيفرسال تي في ستوديو هنا بقالة تسلم دنو حلو سو قرني ساعدها هنا وكل حلقة نقو برتين إن أنا ودي نيسو مرسين برنامج كنا كل نحكرر سو ستوسين كي ماري ستوديو هم بقالة تسلم دن يدو ينو تاي سنة كني اللي حاتو طبعا تكو جدا بيد دو داش مال بعالم كجوجان ونو كجا مهد علينا نسيد وانا كسنة نقو سو درين فري ما هفي كردها هن قرالة ده كل جديسن يو ولي بس ورد كوه بوم برنامج كنا أو طبعا كان هبين كو جدا بيسه قميص تهدي بدنو ينو كوسو قادن دنا سو ورد وجوه بون إن بدنو كم دنا أدينو سو درتين ونو كجا mahad cilnayno waxaad ku soo dhawaataan qayb kale oo xiiso barnaamijkeena caawin ku soo qaadan doono su'aalaha kala gidisan oo saameyn kula bulshada qaybaheeda kala duwan isla markaana aad u moodid in todobaadkan aynu xoog ku siisaari doono taariikhaha caalamka tii dalkii iyo waliba xaq diinta deebedmo oo aan jecelna hadda wadaalkal inay fursad u helaan inay ku guuleystaan barnaamijkeena caawa iyo barnaamijyada inoo soo socda maalmaha todobaadka ka haray sida caadadaba barnaamijka wadu wuxuu soo galaa maalmaha axada isniinta talaadada arbacada qamiista waxaanu hawada ka maqannahay maalmaha jimcaha iyo sabtida haddii aad bidno barnaamijkeena ugu dambeeyay inay noqon doonto maalinta qamiista iyadoo la filan karo maalinta jimcaha inay tahay maalinta ciidda ama sabtida laga yaabee laakiin samar walba ay noo tahay maalmihii fasaxa oo habeenka qamiista hawadaynu isku macasalaameyn doono meel walba caalamka joogtiin haddii abeedmo doodaasha fariimaha iyo fikradaha iyo weliba qoraalada iyo sidoo kaleba sawirada inoo soo dirana ay fursad u heli doonaan habeenkaas inaynu hawada isku macasalaameyno aan rajaynaynana ka hor xawaalada taj oo barnaamijkeena fuudaysay todobaadkan doodaasha ku guuleysta in ay abaalmarintooda gaarsiiso iyadoo hore u gaarsiisa abaalmarinta dhammaan intii ku guuleystay barnaamijkeena todobaadkii koowaad todobaadkii labaad iyo weliba todobaadkii saddexaad guuleystayaashii ku guuleystay barnaamijka oo dhammaantooda la gaarsiiyey abaalmarintooda oona kaga mahad celinayna xawaalada taajee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudaysayba way ahayd todobaadkan iyo weliba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aanu jecelnahay inaanu ku macasalaameyno todobaadkan bal caawa iyo qadadka ugu horeeya iyadoo dabadaasha sacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo duhuradii waqtiga magaalada talandan ay qadadka soo buux dhaafeen qadka ugu horeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam fadla magacaagii halkaad joogtid waa cabdiraxmaan baal cabdillah oo jooga magaalada gaalkacyo cabdiraxmaan oo jooga magaalada gaalkacyo aan filaya caawa inay tahay habeenka kuugu horeysa cabdiraxmaan habeenkaygi labaad habeenkaaga labaad aad baad nasiib u yeelatay kamid a doodaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya isagoo jooga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug cabdiraxmaan waan filaya inaad ka mid tahay doodaasha in muddaa ku xirnaa barnaamijka ama laga yaabay inay ku xiran yihiin ama garanaya asxaab ku xiran maxamed ha in muddaa waan ku xirnaa barnaamijkan waayaha waynu ku faraxsannahay inaanu ku sii gabagabaynayna todobaadkan sanadkeenii lixaad ee barnaamijka oo dhammaantii aanu dhammaan uga mahad celinayna dawadaasha meelba caalamka joogaan sida wanaagsan ay barnaamijka ugala qayb qaateen bal markaana cabdiraxmaan oo jooga magaalada gaalkacyo ka mid a dawadaasha barnaamijka markiisii labaad nasiib u yeeshay aynu aragna su-aalaha kala gedisan sida qadadku ay nasiib u yihiin ayay su-aaluhuna nasiib u yihiin oan filaya cabdiraxmaan inuu diyaar yahay oan ka codsanaya fadlan cabdiraxmaan qadka telefoonka igala soco waxaadna haysan doontaa labaatan ilbiriqsi su-aal waliba oan jeclahay inaad ka faa'idaysatada diyabiidmo mahadsanid cabdiraxmaan su-aashuu soo baxday ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawaya waxay tahay fadlan cabdiraxmaan waxa aad sheegtaa magaca dalka ugu dhulka ballaaran dunida maantaynu ku noolnahay haddaba dunida maantaynu ku noolnahay xagga dhulka ballaca wadamada dunida ma waxaa ugu dhul ballaaran xarafka a wadanka ruushka xarafka b wadanka u k ama ingiriiska xarafka c wadanka faransiiska xarafka d wadanka suudaan afartaa wadan wadankeebaa noqonaya wadanka waayo afarta wadan aan kuu sheegayo wadankeeba cabdiraxmaan noqon doona wadanka ugu dhulka ballaaran caalamka ma wuxuu noqonayaa ruushka ama rashiya qof walba siduu yaqaano ma wuxuu noqonayaa wadanka ingiriiska ama u k ma wuxuu noqonayaa wadanka faransiiska mise wuxuu noqonayaa wadanka suudaan waxaad haysataa cabdiraxmaan labaatan ilbiriqsiadiyab waa yahay cabdiraxmaan oo jooga magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug wuxuu leeyahay waa wadanka rashiya ama ruushka qof walba siduu yaqaano su-aashii ugu horreysay inu weydiina waa xarafka a ayuu leeyahay waa xarafka a ayuu leeyahay su-aashii ugu horreysay ee aynu weydiinay cabdiraxmaan oo jooga magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug su-aashii ugu horreysay inu weydiinay cabdiraxmaan ma saxay mise wuu qalday waayahay hambali aanu leenahay cabdiraxmaan oo jooga magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug su-aashiisa ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay waa xarafka a wadanka rashiya ama ruushka qof walba siduu yaqaano ayaa noqonaysa su-aasha ugu horreysay waana uu saxay cabdiraxmaan hambali aanu ku leenahay su-aashaad ugu horreysay xawaalada taaj waxay ballan qaadaysaa labada su-aal ay soo socotaa haddii aad saxdid in abaalmarintaada lagugu soo gaarsiiyo meel walbaad dunida ka joogtid oan rajeynaya inaad diyaar u tahay su-aasha labaad mahadsaned cabdiraxmaan su-aasha labaadeed nasiib ku yeelata barnaamijkeena caawa sida shaashadda barnaamijka ee daawadaashu ka arki karaan ayaa waxay tahay cabdiraxmaan fadlan waxaad sheegtaa
waxaad sheegtaa magaca ay magaalada sanca ay u tahay caasimad. Magaalada sanca ma waxay caasimad u tahay xarafka A wadanka Suudaan, xarafka B wadanka Yaman, xarafka C wadanka Albania, xarafka D wadanka Belarus? Cabdiraxmaan, waxaad haysataa labaatan ilbiriqsi haddii aad bilaabto. Yaman bay u tahay, Yaman. Waayahay, wuxuu leeyahay xarafka B ayay u tahay buu leeyahay magaaladaasi caasimad ahaan. Waa wadanka Yaman buu leeyahay ee xarafka B. Aynu aragna Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Galkac iyo su-aashiisii kuwaad wuu saxay, laakiin su-aashii labaad aynu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Waayahay, waxaynu leenahay hambalyo magaalada quruxda badan aad iminka aragtiin waa magaalada Sanca ee xarunta wadanka Yaman, xarafka B ka mid a magaalooyinka qadiimiga. Inkastoo iminka dagaalla sokeeye ay saameeyeen oo in ka mid ah quruxdii magaalada ay burburtay, haddana laakiin sawirka waa sawir ka mid ah quruxda dhinaca magaalada Yaman, magaalada ay raahdee Sanca ee caasimada wadanka Yaman. Oo Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Galkac iyo xarunta gobolka Mudug, su-aashiisii labaad ahayd oo uu saxay. Cabdiraxmaan, waa filaya inaad diyaar tahay oo qadka telefoonka igala socotid. maxamed, diyaar baana, diyaar baana. Mahadsanid. Su-aasha adii kowaad waa saxday, su-aashii labaadna waa saxday. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, haddii aad saxday su-aasha saddexaad, waxaad heli doontaa go-aanka ah inaad sii wadatid barnaamijkii in kale, laakiin waa inaad saxday su-aasha saddexaad oo xawaalada touch ay ballan qaadaysa. Haddii aad saxdid, in abaalmarintaada lagugu soo gaarsiin doono magaalada Galkacyo. Fadlan, su-aasha saddexaad ka jawaab Cabdiraxmaan. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, waxaa sheegtaa taariikh ahaan sanadkii ay dhacday furashadii magaalada Maka ama fatxu Maka, markii Maka la furanayay ama ay qabsadeen muslimiintu. Furashadii magaalada Maka ma waxay dhacday xarafka A sanadkii shanaad ee hijriga, xarafka B sanadkii lixaad ee hijriga, xarafka C sanadkii toddobaad ee hijriga, xarafka D sanadkii siddeedaad ee hijriga? Marka taariikh ahaan waxaad sheegaysaa sanadkii uu dhacay ama ay dhacday furashadii magaalada Maka, ma sanadkii shanaad ee hijriga, sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad, mise sanadkii siddeedaad? Mid ka mid a ayaa saxa. Cabdiraxmaan, waxa aad haysataa haddii aad beedmo labaatan ilbiriqsi. Wuxuu leeyahay xarafka A sanadkii shanaad ayuu leeyahay. Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ka mid a doodaasha barnaamijka ee nagala qayb qaadanaya, labadii su-aal ee ugu horreysana wuu saxay, laakiin su-aashii saddexaad aynu weydiinay aynu aragna hadduu uu saxay. Wuxuu leeyahay xarafka A sanadkii shanaad ee hijriga ayuu leeyahay iyo dhacday furashadii magaalada Maka. Su-aashii aynu weydiinay Cabdiraxmaan, ma saxay mise waa qalday? waan ka homay Cabdiraxmaan, waad qaladay su-aashaadii saddexaad. waxaynu ku leenahay ramadaan wanaagsan, afur wada wanaagsan adigii dhammaan asxaabta kale barnaamijka daawanaysa ee joogta magaalada Galkac iyo xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaanba gudihii dalka. Waan ka homay Cabdiraxmaan su-aashiisii saddexaad muusa saxin. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, daawaduhu waa inuu saxo ugu yaraan saddex su-aal, kadibna wuxuu yeelan doonaa daawaduhu fursad ah inuu qaato go-aanka inuu sii wadan karo barnaamijka iyadoo uu isii kordhayso abaalmarintu amase inuu halkaa ku hakiyo. Jawaabta saxda ay su-aasheena weydiinay ayaa waxay noqonaysaa waa xarafka D sanadkii siddeedaad ee hijriga ayuu dhacay furashadii magaalada Maka amase fatxu Maka. Qof walba siduu yaqaana. Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Galkac, weyna ka xunnahay, aad si aad buu umahadsan yahay. Waayahay daawadaasho fara badan, sidaynu alaaba sheegno, waxaanu jecelnaa daawadaasha inaanu fursad siino. Qaasatan Cabdiraxmaan, waxaan kaga mahad celinaynaa codkiisa fasiix buu ahaa, meel buuqa muusan joogin, qadka telefoonku inagala socday. Run ahaantii umoodid dhammaan intaynu ka codsanno daawadaasha waa uu u hoggaansamay, waynu kaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha xigan aan kasii codsanayna, sidaas si ay noogu fudaato, fadlan ka fogow TV-ga, internet-ka, barnaamijka ka daawanaysid goobaha buuqaana ka fogow, qadka telefoonkana inagala soco. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid. walaal waa Ismaaciil Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho. Ismaaciil Maxamed oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena. Ismaaciil, ma markii kuugu horreysaa? waa markii iigu horreysay, muddo aad u dheernaa sugayay. Muddo aad u dheer baa sugaysay. Ismaaciil Maxamed Muqdisho jooga caawa, aan ku faraxsanay inuu barnaamijka nagala qayb qaadanayo. Waa sanadkii lixaad ee barnaamijkeena uu si isku xiga u socdo, toddobaadkii ugu dambeeyanu ku jirnaa. Ismaaciil, nasiibku u helay. Ismaaciil, waan filayaa in aad qadka telefoonka igala socod doontid markaan su-aalaha ku weydiiyo, haddii aad beedmo. aad iyo aad mahadsanid Ismaaciil. su-aasha usoo baxday sida su-aaluhuba ay nasiib u yihiin, qadadka telefoonku nasiib siduu yahay. su-aasha usoo baxday ayaa waxay tahay, Ismaaciil, waxaad sheegtaa maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta cudurka dhimirka amase cudurada la xiriira xagga maskaxda ee ay dunidu u astaysay, haddaba maalintaasi ma waxay ku beegan tahay xarafka A 10ka bisha Oktoobar, xarafka B 15ka bisha Diseembar, xarafka C 20ka bisha Abriil, xarafka D 25ta bisha Maaj? afarta taariikh ee aan kuu sheegay, mid ka mid ah ayay tahay maalinta loo asteeyey, maalinta cudurka xagga maskaxda ama dhimirka, qof walba siduu yaqaanee dunida. Marka ma 10ka Oktoobar ba, ma 15ka Diseembar ba, ma 20ka Abriil ba, mise waa 25ka Maaj? Ismaaciil, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii aad beedmo.
aati aad u mahadsan yahay ismaaciil maxamed oo jooga magaalada muqdisho siduu sheegana in badan barnaamijka sugayay waxa uu caawa nasiib u yeeshay sanadkeenii lahaa toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijkuna caawa fursad u helo waxa aynu weydiinay su-aashaad iminka aragtiin ee ku saabsan maalinta dhimirka dunida amase cudurrada la xiriira xagga maskaxda dunidu u asteysay haddee noqon lahayd xagga wacyigelinta iyo weliba ka hortagga dhibaatooyinka iyo dhinacyo fara badan oo la xiriira wacyigelinta bulshada isagu wuxuu leeyahay jawaabtu waa xarafka d 25-ka bisha march ayuu leeyahay ayay ku beegan tahay ismaaciil su-aasheenu weydiin dinay ma saxay mise wuu qalday waayahay waan ka xumahay oo jooga magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya run ahaanteenu jeclaan lahayn inuu saxo maadaama in badan uu sugaya barnaamijka fursadda aynu siinay muusan ka faa'idaysan laakiin aynu kaga mahadcelinayno inuu qadka telefoonka nagala socday codkiisana fasiix ahaa goob buuqana uusan joogin oon aad uga mahadcelinayno dawadaasha ku xigan aynu ka codsanayna qadadka ku jira inay sidaas sameeyaan jawaabta saxda ah aynu aragna su-aasheenu weydiinay ayaa waxay tahay waa xarafka e 10-ka bisha oktoobar waa 10-ka bisha tobnaad ee sanad waliba ayay dunidu u aasteysay inay tahay maalinta dhimirka dunida amase cudurrada la xiriira xagga maskaxda iyadoo ulajeedadu ay tahay in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo ku saabsan cudurrada xagga maskaxda weliba waxyar haddaan taabto in badan oo ka mid a gobolladii dalka iyo gudihii dalka qofku markuu maskaxda ka xanuunsan yahay ama cudurrada la xiriira maskaxda uu qabo badana qofkii waa la xiraa amase ma jiraan meelaha qaar ma jiraan markay timaado dawooyin la xiriira ama caafimaad ama baaritaan la xiriira taasoo dhibaatooyin fara badan dadka qaarkood ay ku nool yihiin waynu rajaynayna in wacyigelin ballaaran ay ka sameeyaan shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan inta ku shaqada leh waayahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka caawa iyadoo aan moodin dawadaasheena inaynu fursad siinayno in badan uu ka mid ah aan ogahayna sidoo kale fariimo kale gadisan ina iska soo dabadhacayaan baggeenna kulan wax kororsi ee facebooka haddii ee beedmo oon daqiiqada kadib aan dib ugu laaban doono qadka xiga halow asalaamu calaykum calaykum asalaam fadla magacaaga iyo halkaad joogtid magaceedu waa ciise maxamed oo jooga waxaan muqdisho ciise oo ka mid a dawadaasha barnaamijka ciise ma markii kuugu horreysaa waa markii ugu horreysaa laga yaabeyna in badan inaad sugaysa ciise aad iyo aad aad iyo waayo waan ku faraxsannahay inaad barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaysid adigoo magaalada muqdisho jooga aan kaaga mahad celinayo weliba inaad ka fogaato t v-ga iyo internet-ka barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu faseexa aynu u maqalno waxaa laga yaabaa inay asxaab fara badan barnaamijka ay kugula xirneed intaad sugaysay ciise waayo qadka telefoonka igala soco waxaa lii sheegayaa inaad fadlan t v-ga weli daawanaysid codkaaga waa fasiix laakiin meeshaad joogtid ma aha meeshii saxda ahaan jeclaan lahayn inaad joogtid fadlan ka fogow maadsanid ciise oo jooga magaalada muqdisho su-aasha usoo baxay ciise waxa aad sheegtaa iyadoo su-aaluhu ay kala gadisan yihiin su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay waxa aad sheegtaa taariikh ahaan nambarka uu noqonayo madaxweynaha dalka maraykanka iminka talada haya waddankaas madaxweyne donald trump ma wuxuu noqonayaa xarafka a madaxweynihii 30-aad xarafka b madaxweynihii 40-aad xarafka c madaxweynihii 40-aad mise xarafka d madaxweynihii 50-aad ee dalka maraykanka marka tira ahaan madaxdii waddanka maraykanka madaxweyneyaal ka noqday ma wuxuu noqonayaa madaxweynihii 30-aad madaxweynihii 40-aad madaxweynihii 40-aad mise madaxweynihii 50-aad ciise waxaad haysataa 20 ilbiriqsi fadlan nagala socona qadka telefoonka waayo aad baad u mahadsan tahay xarafka c 40-aad buu leeyahay ciise oo jooga magaalada muqdisho in badanna barnaamijka sugaya su-aasheenu weydiinay ma saxay xarafka c 40-aad mise muusan saxin waayahay waxaanu leenahay hambalyo waa siduu sheegay madaxweynaha dalka maraykanka iminka talada haya madaxweyne donald trump oo madaxweynihii 40-aad ee noqda madaxweynaha dalka maraykanka ciise oo jooga su-aashii ugu horreysay ciise oo jooga magaalada muqdisho su-aashiisi ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay waxaanu leenahay hambalyo ciise su-aasha labaad aan jeclahay fadlan in aad qadka telefoonka igala socotid oo aan filaya diyaar inaa u tahay maadsanid su-aasha labaad ee ciise usoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan iyadoo taariikh yaroo ku saabsan su-aalihii hore aan usoo laaban doono waxaad sheegtaa waan jeclahay inaan dib ugu laabto jawaabta saxda ah su-aashaas aynu ka jawaabnay su-aasha kalean jeclahay bal markaan inaanu gudbo xagga farsamada aan sugaya ciise iga raallahow xagga teknolojiyadda cilmiga teknolojiyadda markay timaado isbedella baa dhici kara aynu sugno su-aashaas inkastoo su-aalihii aan inta ku hayno laakiin su-aasha xigta waayahay su-aasha xigta ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka iminka aad ka aragtid waxaa sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaallo waddanka mauritania haddaba waddanka uu ku yaallo qaaradda uu ku yaallo waddanka mauritania ma wuxuu noqonayaa xarafka a qaaradda yurub xarafka b qaaradda asia xarafka c qaaradda africa xarafka d
qaarada South America afarta qaaradood mid ka mid a ayuu waddanka Mauritania ku yaalaa. Ciise, waxaad haysataa 20 albiriqsi haddii ee biidmo. Aadaad u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay xarafka C, qaaradda Afrika ayuu ku yaalaa. Ciise ayuu leeyahay waddanka Mauritania. Su-aasheenu weydiinay, ma sax baa xarafka C mise waa qalad? Aynu aragno hambalyaanbalyaanuleenahay waa siduu sheegay, xarafka C qaaradda uu ku yaalla waddanka Mauritania waa qaaradda Afrika, wuxuuna weliba kugu yaalla uu kaga yaalla dhanka galbeed, waqooyi galbeed ee qaaradda Afrika, iyadoo taariikh yaro ku saabsan waddankaas aan usoo laaban doono. Su-aalaha way kala gedisan yihiin. Ciise, waan kuu hambalyaanaynaa. Su-aashii koowaad aynu ku weydiinay waa saxday, su-aashii labaad aynu ku weydiinay waa saxday, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin. Oon shirkadda ama xawaaladda Taja barnaamijkeena fudaysa ee ballan qaadaysa haddii labada su-aal aa idhaahday su-aasha soo socda haddii aad saxdid, waxaad yeelan doontaa go-aanka barnaamijkeena sii wadatadii. In kale oo aan filaya diyaar inaa u tahay mahadsanid. Ciise, waxaad sheegtaa tir ahaan inta webi ee marta dalka Soomaaliya, ma waxaa mara xarafka A hal webi, xarafka B laba webi, xarafka C saddex webi, xarafka D afar webi? Tir ahaan intee webi ayaa marta gudaha waddanka Soomaaliya? Ma hal, ma labo, ma saddex, ma afar? Intee webi waxaad haysataa? Fadlan Ciise, 20 albiriqsi ayaad haysataa. Waa yahay. Ciise jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay xarafka B laba webi ayaa mara buu leeyahay, waa xarafka B. Su-aasheenu weydiinay, ma saxay mise wuu qalday xarafka B? Aynu aragno. Waayahay Ciise, waxaanu ku leenahay hambalya waa xarafka tiri ee B. Su-aasheenu ku weydiinay waad saxday. Ciise, maxaa lagugu daraado raalliya? Ciise Maxamed Karaama. Ciise Maxamed Karaama. Karaama, Karaama soo maaha? Karaama, ha, Karaama. Xaggee ka joogtaa magaalada Muqdisho? Shibis, Shibis. Degmada Shibis. Waaya, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad si fiican ii dhegaysatid qaybtan. Adiga ayaa la go-aanka. Haddii aad doontid barnaamijka waa sii wada kartaa, abaalmarinta kuu kordhaysa haddii aad saxday su-aalaha. Haddii aad hareer martidna, dhammaan halkaa waxaa kaaga bixi doonaa su-aalihii aad saxday oo idil. Ciise Maxamed Karaama oo jooga degmada Shibis, go-aanka adigaa leh. Waaya, qadkii ugu jir. Waxaan dib kuugu celinayaa istuudiyaha koowaad si lagaaga qoro telefoon lambarkaaga saxda. Waan kaa codsanayna telefoon lambar saxa inaad qortid si ay noogu sahlanaato inaanu kula soo xiriirno. Ciise Maxamed Karaama oo jooga degmada Shibis ee gobolka Banaadir ka mid a doodasha barnaamijka Caawa nagala qayb qaatay, in badanna barnaamijka sugaya siduu noo sheegay Caawana fursad u helay, waynu u hambalyeelinaa su-aasheenu weydiinay. Koowaad, labaad, saddexaad, intaba uu saxay? Aan dib ugu laabto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu noqday madaxweynihii 45-aad taariikh yaro ku saabsan ee dalka Maraykanka ee madaxweyne ka noqda waddankaas. Wuxuuna madaxweyne noqday 20-kii bishii January sanadkii tagay 2017-kii. Wuxuu u sharaxnaa xisbiga Republicanka ama jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo uu ka soo baxay. Wuxuuna dhashay 14-kii bishii Juun 1946-dii oo iminka uu jiro 71 jir. Maalmo kadib 14-ka bisha Juun wuxuu noqon doonaa 72 jir. Taariikh kale oo ku saabsan su-aashii kale, iyadoo aan ognahay inay noo soo socoto qadar yar waxayisiina waddanka Mauritania, su-aashii ku saabsaneed haddaad daawada qoranaysa, dalka Mauritania wuxuu ku yaalaa dhanka waqooyi galbeed ee qaaradda Afrika, waxaa caasimadu ah magaalada Nouakchott ayaa la yidhaahdaa. Dalka Mauritania wuxuu xoriyadiisa ka qaatay gumaystihii dalka Faransiiska, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii November sanadkii 1960-kii oo ahayd su-aashii labaad ee uu saxay Ciise Maxamed Karaama oo jooga degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waa hadda wadaal waxay inoo soo socda fariimo kala gedisan oo inoo soo qorteen qaar ka mid a sawirada oon toddobaadkan sidaanu sheegnay habeenka ugu dambeeyay Khamiista haddii bidman uu kusoo xiri doono barnaamijkeena oon kaga mahad celinayno, iyo weliba su-aalo kala gedisan oon fursad siin doona daawadayaasha, balse aynu ku yaran nasano shirkadda sanadkeenii lixaad fududaysay barnaamijkeena ee xawaaladda Taj. Taj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taj waxaa xariga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan gayiga Soomaalidu degto. Taj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah, sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EFC Plus, Zed iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taj
waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag. Salaam Somali Bank waa bangiga ugu horeeya Islaamiga oo laga furo dalkeena Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: current account xisaabta socota, saving account xisaabta kaydka, wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto bangi kasta oo dunida ku yaala, SMS bank, barrel service, e-bank. Adeegga Deqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid waqti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Adeegyada Islaamiga Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha lagu maalgeliyo mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Murabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhexmara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank. Waa hay'ad aad mahadsanid shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahna u fuday qasatan xawaalada taajoon kaga mahadcelinayno waxaanu imi ka arkayna sawir aad u qurux badan oo ino soo dirteen meel bad caalamka joogtiin qaar koodan jecel 2-3 qof inaan soo qabto magacyadooda waa Hussein Honest oo jooga caasimadda waddanka Soomaaliya buu leeyahay barnaamijkan siinsan ugu dambeysay ayaan ku xirnaa buu leeyahay isaga iyo asxaabta la fadhiisa sawir aad u qurux badan bay ino soo direen oo jecelnaa barnaamijkeena ku soo qaadan hadii aad bedmo barnaamijada waxa kale oo isna ino soo diray Daahir Maxamed Hassan sawir qurux badan baga kulan wax kororsi ku soo qoray oo ino ugu soo diraan hadii uu kaga mahadcelinayno maxamuud oo ku magac dheer laalaabtaysna weyno soo diray sawir qurux badan isagoo barnaamijka daawanaya laakiin sawirkii laaymi ka caawo ugu qurux badan wuxuu ahaa oo dhinacyo kala gadisan laga qaaday Cali Baashi Qasim Axmed sawir uu soo diray aan kaga mahadcelinayna asaga iyo dhamaanta barnaamijka ku xiran dawadaal kale oo fariimaha iyo fikrada kala gadisan inoo soo qorayaan u jeednaa laakiin sidaan hor u sheegnay toddobaadkan aanu jecelnahay sawirada ku qurxoon ee ugu habboon ee barnaamijka lagu soo qaadan karo inaad soo dirtaan qaasatan kuwa aan isleenahay waa kuwa loo soo bandhigi kara daawadaasha barnaamijka idinkoo goobaha ganacsiga jooga xaafadihii jooga meel walba jooga barnaamijkii daawanaya qaarkood qalimaan iyo bogaag is agyaaliin su'aalaha iyo jawaabaha ka faa'iideysanaya intaba inuu kaga mahadcelinayna daawadaasha meel bay caalamka joogaan aan dib ugu laabta qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa iyadoo qadadku ay badan yihiin qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid waa maxamed cali muqdisho maxamed maxaa lagugu daraa cali cali maxamed cali oo jooga muqdisho maxamed markii kuugu horeysay barnaamijka naga la qayb qaadatiba laga yaabeena in badan inaad sugeysay in badan haa sax waayo su'aaluhu way kala gadisan yihiin waxaan kaa codsanayaa maxamed fadlan qadka telefoonka inaad igala socotid si su'aalaha aynu ku weydiina uga faa'iidaysatid adigu raalliya maadsanid su'aasha usoo baxday maxamed cali iyadoo su'aaluhu ay nasiib yihiin sida qadadka telefoonadooba ay nasiib u yihiin ayaa waxay tahay maxamed waxaad sheegtaa magaca dalka ay magaalada tehran ay u tahay caasimad haddaba magaalada tehran ma waxay caasimad u tahay xarafka a waddanka indonesia xarafka b waddanka zambia xarafka c waddanka iran xarafka d waddanka turkiga afarta waddan mid ka mid ah ayay magaalada tehran caasimad u tahay waxaad haysataa maxamed 20 albiriqsi haddii beedmo ye qadka telefoonka igala soo qaadan faa'iideys Maxamed aw drop to see other rally ee
indonesia wana la dahay laakiin ilbrigsiga ugu dambeeyay wuxuu leeyahay magaalada tehran waxay caasimad u tahay buu leeyahay xarafka a wadanka indonesia waa maxamed cali oo jooga muqdisho su-aasha yaro weydiinay jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa magaalada tehran waxay caasimad u tahay sawirka quruxda badanna aad aragtiin xarafka c wadanka iiraan daawada maxamed cali weyna ka xunnahay in badan buu barnaamijka sugayay laakiinse caawa su-aasha uusan ka faa'idaysan maadaamuu nasiib u yeesho barnaamijka inuu nagala qayb qaato haddaan su-aasha ku laabanno magaalada tehran waa caasimada wadanka iiraan oo aad arkayseen sawirka quruxda badan ee wadanka iiraan khaasatan magaalo madaxdiisa tehran daawadaasho fara badan qadka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeenna si aynu fursad u siino halo asalaamu calaykum alaykum salaam fadla magacaagii halkaad joogtid axmed malaaq oo mandera axmed malaaq oo jooga mandera mandera ayaad joogta axmed malaaq sidee tahay caafimaadkaaga waan filayaa inay tahay marka kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid sifan alxamdulillah nabadtaa maasha allah waa yaa kusoo dhawow daawadayaal fara badan oo jooga dhulka soomaalida kenya iyo weliba guud ahaan wadanka kenya iyo alaab waxay sheegaan inaysan qadadku u suurto gelin adiga waxaa laga yaabaa axmedow in fara badan inaad sugayso barnaamijka laga yaabaa sifican shanti sano horsaan oo soo wacay shantii sano ugu dambeysa uu soo wacay caawo nasiib u yeesha sidaanu hore u sheegnay qadadku waa nasiib axmedo waxaan jeclahay su-aalaan ku weydiinay inaad ka faa'idaysatid waxaan kaa codsanayaa fadlan maadaama caawo ku suurto gasha sanadkeenii lixaad ee barnaamijka inaad fursadaada ka faa'idaysatid oo qadka telefoonka igala socotid mahadsaned axmed malaaq su-aaluhu waa nasiib sida qadadka telefoonaduba ay nasiib u yihiin su-aasha usoo baxday axmed malaaq ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaasheennu ay ka arki karaan axmed malaaq fadlan waxaad sheegtaa jeclaha inaa ii sheegtid taariikh ahaan maalinta ay ku beegan tahay maalinta macalimiinta soomaaliyeed ama maalinta macalinka soomaaliyeed haddaba maalinta macalinka soomaaliyeed ma waxay ku beegan tahay taariikh ahaan xarafka a 21-ka bisha sebtembar xarafka b 21-ka bisha oktoobar xarafka c 21-ka bisha novembar xarafka d 21-ka bisha december marka afarka taariikh ee aan kuu sheegay mid ka mida ayaa waxay tahay maalinta macalimiinta soomaaliyeed ama loo dabaaldego maalinta macalinka soomaaliyeed marka ma 21-ka sebtembar ba ma 21-ka oktoobar ba ma 21-ka novembar ba mise waa 21-ka bisha december axmed waxaad haysataa fadlanna ka faa'idayso labaatan ilbiriqsi xarafka c 21-ka bisha novembar ayuu leeyahay axmed malaaq oo jooga mandheere ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay isagoo in badan sugayay aan ku faraxsannahayna in caawa nasiib u yeeshay su-aashii ugu horreysay inuu weydiinna wuxuu leeyahay maalinta macalinka soomaaliyeed ama macalimiinta soomaaliyeed waxay ku beegan tahay buu yidhi xarafka c 21-ka bisha novembar ma saxba mise waa qalad wayaha waxaanu leenahay hambal iyo su-aashiisii ugu horreysay ee aynu weydiinay daawade axmed malaaq oo jooga mandheere wuu saxay waana u hambalyeynaynaa iyadoo xawaaladda taajay ballan qaadayso miyi iyo magaalaba mandheere iyo meel walbaa dunida ka joogtiba in ay ku soo gaarsiin doonto abaalmarinta hambal iyo axmed su-aashaadii kood waa saxday oan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee qadka telefoonka igala socotid waan filayaa su-aasha labaad diyaar inaa u tahay mahadsaned su-aasha labaad axmed oo kuu soo baxday ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan fadlan axmed waxaad sheegtaa jiha ahaan halka uu dalka tanzania kaga yaalo qaaradda africa marka jiha ahaan xaggee buu wadanka tanzania kaga yaalla qaaradda africa ma wuxuu kaga yaalla xarafka a dhanka bari xarafka b dhanka galbeed xarafka c dhanka waqooyi mise xarafka d dhanka koonfureed jiha ahaan wadankan tanzania qaaradda africa ma wuxuu kaga yaalla bari galbeed waqooyi koonfur axmedo waxaad haysataa adoo ka faa'idaysanaya fadlan labaatan ilbiriqsi haddii ee biidmo east africa buu leeyahay oo ah dhanka bari ayuu leeyahay axmed oo jooga mandheera xarafka a ayuu leeyahay east africa amase dhanka bari ee qaaradda africa su-aasheenu weydiinay muu saxay xarafka a mise muu qalday axmed malaaq aynu aragno hambalya hambalyaanu leenahay axmedow su-aashaadii koowaad waa saxday su-aashii labaad aynu ku weydiinay caawa nasiibkaad u yeelatayna waa saxday su-aaluhu waa nasiib qadadku waa nasiib waxaanu jecelnahay su-aasha saddexaad sida sharciga uu barnaamijku yahay inaan u gudubno haddii aad saxdidna ay tahay middii ku siin lahayd go-aanka ah inaad barnaamijka sii wadatid ama halka aad ku hakisid axmedow hambalyo laba su-aal baa saxday waan filayaa su-aasha saddexaad inaad diyaar u tahay mahadsanid su-aasha saddexaad ee usoo baxday axmed malaaq oo jooga mandheere ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijkaad ka aragtiin daawade axmed malaaq fadlan waxaad sheegtaa
tir ahaan magaca baarlamaanka dalka Soomaaliya ma wuxuu noqonayaa baarlamaankii toddobaad, ma wuxuu noqonayaa baarlamaankii siddeedaad, ma wuxuu noqonayaa baarlamaankii sagaalaad, ma wuxuu noqonayaa baarlamaankii tobnaad. Marka tir ahaan marka la sheego baarlamaanada dunidu, baarlamaan walbo cusub oo la doorto markii dowladdu ay isbedesho ama doorashooyin la aado, baarlamaanka cusub magac baa loo bixiyaa. Marka ma wuxuu noqonayaa xarafka A baarlamaankii toddobaad, xarafka B baarlamaankii siddeedaad, xarafka C baarlamaankii sagaalaad, xarafka D baarlamaankii tobnaad? Baarlamaanka dalka Soomaaliya tir ahaan magaciisa fadlan ii sheeg. Axmed, waxaadna haysataa aduu ka faa'iidaysanaya fadlan 20 ilbiriqsi. xarafka C baarlamaankii sagaalaad ayuu leeyahay Axmed Malaakh oo jooga Mandheere, ka mid a dawdaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay ma saxay mase uu qalday xarafka C baarlamaankii sagaalaad? waan ka xumahay Axmedow, waynu ku salaamaynaa boqolkiiba boqol ka mid a dawdaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. In badan sugaya caawa nasiib kuu yeeshe, laakiinse aan ka xumahay su-aasheenu weydiinay tii saddexaad muuse saxin. Sidaa daraaddeed waynu ka gudbaynaa, waxaynu leenahay ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan dawdaasha kale ee ku sugan bariga iyo geeska Afrika, meel baad dunida ka joogtiin. Sida Axmed uu sheegay, waa nasiib shantii sano ugu dambeysa qadadka taleefanadu sugayay caawa nasiib u yeesheen. Ku faraxsannahay inuu nagala qayb qaatay, laakiin jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa baarlamaankii tobnaad. haddii wax yar aan sharaxo halkaas, oon dawadaasha jecel ah inaan fadlan u sharaxno, ayaa waxay tahay badana dadku waxay isku qaldaan baarlamaanka tiradiisa iyo madaxweynaha tiradiisa. madaxweynaha dalka Soomaaliya iminka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo daawada haddaad daawanaysid, waa madaxweynihii sagaalaad tira ahaan markay timaado, halka baarlamaanka iminka joogana uu yahay baarlamaankii tobnaad ee dalka Soomaaliya. waan ka xumahay Axmed Malaakh, su-aashii aynu weydiinay ma uusan saxin, waynu ka gudbaynaa qadadka oo badan. ayaan jecelahay 2-3 qofood inaan fursad siiyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid. magacaygu waa Cabdinaasir Cabdullaahi Shuute oo jooga degmada Shibis. Cabdinaasir oo jooga degmada Shibis, ka mid a daawadaasha caawa barnaamijka, daawadihii labaad ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka isagoo jooga degmada Shibis. weliba daawadihii hore ee Shibis jooga barnaamijka uu ku guuleystay. Cabdinaasir, Shibis baad joogtaa, waa markii kuugu horeysay ee barnaamijka nagala qayb qaadatay? haha, waa markii koowaad aan nagala qayb qaaday. laga yaabeena in badan inaad sugaysay Cabdinaasir. saxay, in badan aad sugayayba waaye. waxaan kaa codsanaya adoo ka faa'iidaysanaya fadlan qadka telefoonka igala soco, telefishinka, internetka, barnaamijka ka daawanaysa ka fogow, haddii aad joogto goob buuqa ka fogow si aan looga shakin su-aashaynu ku weydiinay in qof uu kuu sheegayo in kale. intaas buu codsi. waa ka fogaa. mahadsanid. su-aasha kuu soo baxday Cabdinaasir ayaa waxay tahay, sida shaashadda barnaamijka daawadaasha ay ka arkaan iyadoo su-aaluhu ay nasiib yihiin, waxaad sheegtaa magaca dalka ee magaalada Stockholm ay u tahay caasimad, ama Stockholm ay dadka qaarkood ugu dhawaaqaan, laakiin waxaad sheegaysaa magaaladaas ma waxay caasimad u tahay magaalada Stockholm? ma waxay caasimad u tahay xarafka A waddanka Finland, xarafka B waddanka Denmark, xarafka C waddanka Sweden, xarafka D waddanka Netherlands? afartaa waddan mid ka mid a ayay magaalada Stockholm ay u tahay caasimad. Cabdinaasir, adoo ka faa'iidaysanaya fadlan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. okay, waddamada waa waddanka Finland, Denmark, Sweden, Netherlands. afartaa mid ka mid a. aad baad u mahadsantahay. xarafka C waddanka Sweden ayuu leeyahay Cabdinaasir oo jooga degmada Shibis, daawadihii labaad ee degmadaas jooga. caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. haddaba su-aasheenu weydiina ma sax baa xarafka C ee waddanka Sweden mise waa qalad? aynu ogaano hambal yaynu ku leenahay Cabdinaasir. su-aashii koowaad ee nasiib ku yeelata barnaamijka caawa aynu waad saxday waa xarafka C, iyadoo xawaalada taaji barnaamijkeena fudaysay ay ballan qaadayso meel waliba dunida daawaduhu ka jooga ay gaarsiin doonto abaalmarinta. waxaan rajaynayaa su-aashaada labaad diyaar inaa u tahay oo qadka telefoonka igala socod doontid Cabdinaasir. Cabdinaasir, waxaan kaa codsanayaa sida qaybta ugu horeysa barnaamijka baan kaaga codsaday inaad ka fogaati goobta buuqa, isla markaana qadka telefoonka igala socota aduu raalliya. waa kaala socdaa walaal, waan ka fogaxay. mahadsanid. su-aashaadii koowaad waa saxda, waynu ku hambalyeynaynaa. waan filayaa su-aasha labaad inaad diyaar u tahay. diyaar waa. Cabdinaasir, su-aasha labaad ee usoo baxdaya waxay tahay, sida shaashadda barnaamijka daawadaashuba ay ka arki karaan, Cabdinaasir, waxaad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Burtinle. degmada Burtinle waa degmooyinka ka mid a degmooyinka ku yaala gudihii dalka. haddaba ma waxay hoos timaadaa xarafka A waddanka Nugaal? gobolka Nugaal aan idhaahdee degmada Burtinle ma waxay hoos timaadaa xarafka A gobolka Nugaal, xarafka B gobolka Togdheer, xarafka C gobolka Bari, mise xarafka D gobolka Sool? afartaa gobol mid ka mid ah ayay hoos timaadaa Burtinle. ma Nugaal ayay hoos timaadaa, ma Togdheer, ma Bari, mise Sool?
waxaad haysataa adoo ka faa'iidaysanaya 20 sano baraqsi. Haye?
su-aashaynu ku weydiinay maada saxiin ka mid a doodaasha barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay iyadoo aan tahay daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena caawa fursad u yeesha. Aan jecel nahay bal markaana taariikh yaroo ku saabsan xasuuqaas iyo dagaalka inaanu dul marno, laakiin aanu ka hormarno. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay waayahay sanadkii 1994 ayuu xarafka D. Haddaan daawadayaasha aan u dulmarno sida imika shaashada barnaamijka aragtiin, oon jeclahay taariikh yaroo ku saabsan inaanu kaga faa'iidaysanno barnaamijka, xasuuqii ama dagaalkii sokeeye ee ka dhacay gudaha waddanka Rwanda wuxuu taariikh ahaan dhacay laga soo bilaabo 7 bishii Abriil ilaa iyo 15 bishii Julaay ee sanadkii 1994, muddo dhan 100 maalmood gudahood ayuu socday, iyadoo muddadaas 100 maalmood gudahooda uu dhacay xasuuq ama dagaal sokeeye uu u dhexeeyey laba dhinac ama laba qabaa'il oo loo kala yaqaano qabaa'ilada kale ah Hutsiga iyo Tutsiga, waxaana ku geeriyooday dad u dhexaysa tiro lagu qiyaaso 500,000 ilaa iyo 1,000,000 oo qof oo u dhashay waddanka Rwanda ayaa xasuuqaas ku geeriyooday oo u socday keliya muddo 100 maalmooda. Laakiin dagaalka dhacay kadib, iminka waddanka Rwanda wuxuu ka mid yahay wadamada kudayashada badan dhinacyo badan marka laga fiiriyo, iyadoo kudayashada markay timaada xagga dhaqaalaha iyo weliba xasilooni siyaasadeed, xagga amniga iyo horumarinta nabadgelyada ay ku guuleysteen kadib dagaal dhacay iyagoo iska dilay dad ku dhow, iyadoo mararka qaar warbixinada caalamku ay sheegeen 1,000,000 oo qof, laakiin tirada saxda lagu qiyaasay inay u dhexayso 500,000 oo qof ilaa iyo 1,000,000 oo qof in ay ku geeriyoodeen dagaalkaas. daawadaheena caisho barnaamijkeena caawa ugu dambeysana kaga mahadcelinno su-aalaha kale aynu weydiinay ee barnaamijkeena caawa jecla inaa dulmaro iyadoo 2 daqiiqo aan haysto magaalada Tehran. su-aalihii hore aan weydiinay waxay ahayd daawada hore aynu weydiinay, magaalada Tehran waa caasimada waddanka Iran oo ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Asia, waana dal ay ku nool yihiin tiro dad lagu qiyaasay in ka badan 81 million oo qof. waxay ka mid ahayn su-aalihii caawa barnaamijkeenu kusoo qaadanay oo daawadaasha alaabaynu jecelnahay inaynu uga faa'iideyno si ay uga faa'iidaystaan. waayahay waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan meelba caalamka joogtiin daawadaasheena fariimaha fikradaha aragtiyada kala gedisan iyo weliba sawirada ku habboon barnaamijkiinoo soo diray oo toddobaadkan bahda barnaamijku ay ku mashquulsan yihiin kala xulista sawiro kumanaana oo aad soo dirteen sanad waliba oo aynu ka qaadan doonno ilaa iyo inta ugu habboon ee ugu wanaagsan ee barnaamijka aynu ugu talagalno aynu ku soo bandhigi doonno maalinta khamiista ah habeenka ugu dambeeya barnaamijkeenna oo aynu kusoo gabagabeynayno sanadkii lixaad oo mar kale si guula noogu dhammaaday. ilaahay inaynu kaga mahadcelinayno iyo weliba dhammaan intii barnaamijka nagala qayb qaadatay daawadaashu qayb weyn ka yihiin, khaasatan sidoo kalena mahadcelina xawaalada taaji barnaamijkeena sanad waliba fuudaysa inu kaga mahadcelina. waxaan soo gaaray gabagabadii gunaaniskii barnaamijka, aan jecelay inu mahadceliyo inta barnaamijka kala qayb qaadato in badan oo ka mid aan la arkin, laakiin waqti badan geliya oo ugu horreeyay farsamo yaqaan Cali Naaji studiyaha kuwaad fadhiya waqti badanna barnaamijkan geliya xagga farsamada in kaga mahadcelino. su-aalaha qayb waxaa ka qayb qaadataa Naciima Ciise Faracado oo joogta studiyaha magaalada Muqdisho, qayb weyna kula barnaamijka inu kaga mahadcelino Xamduuni Abubakar Almubaarak iyo Maxamed Axmed Xaaji Cangbadhig ayaa sidoo kale caawa qayb ka ahaa su-aalaha barnaamijka inu kaga mahadcelino. xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu Maxamed Saciid Saxaaf, waxaa inoo ballana berito 4:00 magaalada London guud ahaan geeska Afrika 6:00 intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii saxiga, waxaanu kaga tagaynaa meel baad caalamka joogtaan. sidaas iyo nabadgelyo. taaj waa xawaaladii ugu horeysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. taaj waxaa xariga laga jaray February 2012 innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah, sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EFC Plus Zaad iyo Sahal. ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.